dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa wafdi ballaadhan u dirtay dalka Eritrea, kaasi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faisal bin Salman Farhan Al Saud. Wafdigan ayaa waxaa si meeqaam sare loogu soo dhaweeyay caasimadda dalkaasi Asmara, iyadoo loo sii galbiyey dhanka qasriga madaxtooyada oo ku qaabilay madaxweynaha dalka Eritrea Asiyas Afwerki. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa loogu wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidoo kale looga qaadi lahaa wada shaqaynta arrimaha geeska, iyagoo oo ku heshiiyey inay si wada jira u sameeyaan guddi fulisa qorshayaasha labada xukuumadood. Wafdigan ayaa sidoo kale waxay madaxweynaha dalka Eritrea la wadaageen salaan ay uga sideen boqortooyada waddanka Sacuudiga tee hogaamiya boqor Salmaan bin Cabdilcaziiz iyo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sacuudiga ayaa qorsheynaya inuu saameyn ku yeesho gobolka qaaradda Afrika, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan ay la faansan yahay inay ka qayb noqonayaan tartanka siyaasadeed ee geeska Afrika ay ugu jiraan tartanka siyaasadeed ee geeska Afrika ugu loolamayaan wadamada Carabta. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.